قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقة مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي ايو حومان تحاريقة كتشري وددا في ليبيريا وي دقمدا وبري وددا مهم واسوعد كدقمدا يكن قولكا ايو مان تحاريقة كتشري وحنا لكا سيدي رنقصو دوي قدوميها لبينتا دقمدا وبري وحنا قدوميها قلبنا يي مدحسر سرو كسوتي قبل كبنادر ورندر وحاود بايا قاطي قدوميا ديك مدى وبري وحنو كم هاد علي بدل كم الدالي مانتو حالك انت انا حريك كجرنو وديني في لابيريا ومشي صغالات ونضيع لي قدوميا هنتي شعبك ديك مدى وبري انا وقال الله مقعد قدومي وحنك يوم هاد علينا ذاتي المعمل كقول كبنادر isgarab istaaga iyo mar walba saano ugu heelintiin yaa taa uu qayb qaadanayno anagana dhismaha laamiyada intaas kadib wadadan gudoomiye saalo socotay waxa waa waxay gaar ahmid gaar ay leeyahay waxay isku xirtaa la wado oo muhiim ah saadarteed mar walba waan kaaga mahadcelinaynaa markasto waxaan rabaa qoraxda oo kulul iyo waqtiga oo dad kulaalayo laba eray inaan halkan ka jiraado mid koowaad aanu halkan farin ugu daraa waxay tahay shacabka ku dhaqan degmada Waaberi iyo ganacsatada hareeraha laamiga Laberia inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda wadada inay ilaaliyaan ayaan ku dardaarmayaa anigana maamulka hadaan nahay mar walba waxa waa ka taagan nahay waxaan kala rabaa inaan halka ayadana farin ugu diro kambaniga dhisay laamiga saa balanta ahayd wixii ka yimaada ayaga ayaa mas'uul qaada waana la xisaabtan doonaa go'aanno dhankiisa waxaa isna codbeeyaha qaatay gudoomiyeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir وحنا هذا الذي سيكمدا مدن قدومية صدر مقضاي سؤال كدن ومناسبة قالية وقدر جميسو وحقبتك مددي عن جوكتي نحفيس كان أورنتي مغانيسو إنو حقبت التابنك روحال كاني وكدعي يوسف حسين جمعالي مدالي ودرنا ديران استمر كاسنا عاسمة دلك مقدشو وحو كل سيو استمر كاسنا وكوشي ددكيسا إسكاشي ددويني waxaan ku dhisay muqdisho jidkeeda ugu badan $1 dalkaaga ku dhiso mashruucaas oo taab galay markaasina shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan muqdisho ay dhigta u raariyeen talada madale ayaa ka dhigay mid caasimada dalka muqdisho ay leedahay go'aan muhiim ah gudoomiyaha oo xarka shirka ka hadlay waxa uu ku dheeraaday muhiimada ay leedahay wadadan markaasina degmada uu leedahay waxaan u dardaar u soo jeediyay shaabka ku dhaqan degmada Waaberi waxaan kula dardaarmay inay wadadan ilaashadaan isla markaasina ka shaqeeyaan nadaafadeeda wadadan shala siday ahayday iyo maanta siday tahay cid aragto ayda ayaa markaati furayso marka sida uu ka dhawaajiyay gudoomiyeena waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangada iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanayo inta jeexaanka tagaa inaad gacanta ka qabatiinaan rabaa maxay yeelay idinkaa wax ka dhisateen qaaraanka la idinka qaaday iyo canshuurta dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhisay $1 markii laysu geeyay iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hargeliyey marka waa iskaashi marka aan leenahay dalkaaga ku dhisa $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan ilkana wada jiray wax ku gooyaan waxaan rabnaa dadka inaan dareensiino hanti ay wada leeyihiin inay noqoto wadadu si ay u ilaashadaan markaad aragta hadda wadadaani mashabiyadigeeda maxalka ama dukaanka ama baqaarka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhahay ma laha sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux laakiin marka buushash lagu dhiso ama sadaqada lagu dhiso way idinka fool xumaanaysaa taasna waxaan leeyahay ka ilaashada yaan tartiib tartiib laydinku soo gelin qofka aad aragtiin inuu xoogaa kusoo durgaa waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin cabdiwaab curguje warbaahinta shabeelle muqdisho